xiriirro aan la sameeyay mas'uuliyiin ku lug waan waanta laga dhex wado labada dhinac ee dhowaan isku dilay gacan ku haynta degmada Gureceel ee gobolka Galgaduud ayaa ii xaqiijiyay in la isku mari la'yahay qodobo dhowra oo ugu muhiimsan yahay dib u celinta ciidamada dowladda. Madaxda Ahlu Sunna wal Jamaaca ee uga qayb qaadanaya wada hadallada oo ay hoggaaminayaan Sheikh Maxamed Shaakir iyo Saadiq Sheikh Yuusuf ayaa ku adkaystay haddii la doonayo in ay najaxdo waan waanta in laga dulqaado ciidamada dowladda duleedka degmada Gureceel oo lagu celiyo dhuusamareeb. Laakiin dhanka kale, saraakiisha dowladda ee gobolka Galgaduud ayaa iyaguna dhankooda ku adkaystay in duleedka Gureceel ay ugu taallo xero tababar harqaboobay oo fariisin u ah ciidamada qaybta 12-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida awgeedna ay halkaasi sii joogi doonaan. Waxaa labada dhinac horay ay u aqbaleen laba qodob oo ahaa in xabadda la joojiyo iyo in la furo waanwaan. Wadahadallada iyo dhexdhexaadinta uu wado wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Cali Diine ayaa ah kuwa dadka deegaanku aad uga wardhowrayaan, waxaana dad aan badnayn oo magaalada ku horay ay qorsheynayaan inay isaga baxaan haddii aan wax heshiisa la gaarin. Kumanaandada oo ahaa dadkii ka barkacay Gureceel ayaa hadda ku sugan geedaha hoostooda iyaga oo ku nool xaalad adaga, waxaana ka mid ah caruur, waayeel iyo dad kale oo aad u jilicsan. Madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in gobolka Galgaduud ay gaaraan maalmaha fooda ee nagu soo haya. Maxamed Ibraahin Macalimo, BBC Muqdisho.